ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa xabsiga u taxaabay xogayihii gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali, waxaana xariga xogayaha gobolka Saraar la xiriiray khilaaf akiran oo dhanka maamulka oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa. Isaga iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, odayaal, cuqaal, waxgarad sir jiraed ku qabtay maanta magaalada Caynaba ayaa si kulul u cambaareeyey xariga lagula kacay xogayihii gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali, waxayna sheegeen xarigiisa loo maray sifo sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Waa sida ay hadalka u dhigeene odayaashii waxgaradkani ayaa xariga xogayaha ku eedeeyey barasaabka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliiska, waxayna baaq culus u direen xukuumadda Soomaaliland. Hadaan nahay meesha Cali Bare ee gobolka Saraar ku nool, ninkaa xogayaha ah Cabdiqaadir Maxamed Cali Daad, waxaanu cambaaraynaynaa xariga la xidhay ee sida foosha xun loola dhaqmay, isagaa sharci loo soo marin ee sida foosha xun loo qabtay ee haddeer u xidhan ee jeelka ugu jira ayaanu cambaaraynayn. Waxaa ka dambeeya hawshaa barasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka iyo ninka bangiga haysta guddoomiyaha bangiga, saddexdaa ayaa arintaa ka dambeeyo. Mudan madaxweyne, waxaanu aada iyo aad kaaga codsanaynaa ninkaa in si degdega oo dhaqso ah loogu soo celiyo sharaftiisii iyo xorriyadiisii. Gobolka ninkaa barasaabkii dambiye badan buu ka galay, iska horkeen badan buu keenay. Halkan waxaa fadhida beesha Cali Bare ee degan gobolka Saraar degmada Og, iyagoo cambaaraynaya xoghayaha gobolka Saraar ee gobolka Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad xarigiisa la xidhay ee sida sharciga haddana sifaa foosha xun lagu xidhay, inagoo ku cambaaraynaynaa una sheegaynaa cidda ay qusayso inuu sifa sharci daraha ku xidhan yahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa guddoomiyaha gobolka iyo kabaanka iyo taliyaha qaybta saddexdaba in nalaga bedelo oo si sharciya looga bedelo oo nalaga soo gaadho. Haddii kale si wax meeshaa ka dhaca shaqa aanu ku leenahay ma jirto, nabadgelyo halkaa ka dhacaysaana ma jirto. Aanana waa dulqaadanay, maanta dulqaadan mayno. Ninka la katiinadeeyey isagoo aan dhiig gelin oo wax gedelin, usal baa intan haddana soo kordhiyey. Waxaanu halkaa ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa inaan sifo sharciya lagu xidhin oo sifo qaldan uu ku xidhan yahay, dabiina loo diiday in nalaga soo gaaro hawshaa. Haddii aan hawshaa degdeg wax looga qabanna wax ka fool xun baa ka dhici doona. Isagu nin beesha uu ka tirsan yahay xoghayuhu oo ka tirsan gobolka Saraar way gadoodsan tahay, aad bay u gadoodsan tahay. Ninkaa xoghayaha aynaba ah waxaa lagu xidhay sifo aan sharci ahayn baa lagu xidhay, isagoo aan waaran loo keenin, isagoo nin sarkaal ah oo aan loodhan iskaalay oo loo yeelin baa loo soo diray inamo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland arintaa inay eegto. Annaga haddaanu nahay gobolka ninkaa degmada ninkaasi ka soo jeedo, ninkaa iyo ninkii Axmed Caydiid baa nooga qayb galay saraakiisha caynababa, arintaa ka dulqaadan mayno. Waxaanu dowladda u sheegaynaa waxa wallaahi aan ka dulqaadanayn. Waxa weeye dee ina bixi wax lay dadka cod buu ka doonayaa reer bariga malaakana dee isagaaba meesha ku hayos. Annagu waxaanu codsanaynaa saddexdaanin in dadka laga qabto haddii la doonayo waddanka in masaalax ka dhacdo. Dowladda waxaanu leenahay kuwan cidna ha u geyna, annaga ka xayaadad Ilaahay taqaan. Xoghayaha ugu xidhan yahay gobolka saldhigaanu joogaa cidalaala cid halkii ugu tagtay ma jirto. Haddana wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Annaga haddeer waa naloo diiday in dabniin nalaga qaado. Wuu xidhan yahay, waxaanu leenaa hana laga soo gaaro arintaa hawshaa ciddii ay qusayso. Marka iyadoo aanu mudane madaxweyne gobolka ka tirsanahay gobolka waxyaalo hore dibibay uu dhutiyo waxyaalo hore aanu u tirsananaa, waxaanu ka codsananaa mudane madaxweyne saacadba saacadday ka soo horeysay inaad xurnimadiisii ninkaa loo soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Haddii taa la yeeli waayo annagu wixii dhaqaa shaqo kuma lihin, wax dambe aanu u dulqaadan karanaana ma jiro. Geesta kale telefishinka caalamiga Star oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo arrimahan ee guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimahan. Salabaan Cilmi Saciid, Salabaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV Caynaba.